subaxnimadii talaadada ee 22-kii Oktoobar 1969-kii saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo waqtiga Muqdisho, kuna beednayd 24 saac kadib aaskii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ciidamada militariga iyo kuwa booliisku iskaashanaya waxay qabsadeen dhismayaashii muhiimka ah ee dowladda ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxay la wareegeen idaacaddii reediyo Muqdisho iyo jidadka waaweyn ee ka baxa ama laga soo gala magaalada. Haddaba maxaa soo dedejiyey afgembigan? Sidee ayaase loo qorsheeyey? Aynu dib ugu laabanno sannadkii 1967 iyo doorashadii madaxweynenimada Soomaaliya. Bishii Juulaay 1967 waxaa xilka wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulla Cismaan oo uu doorashada kaga adkaaday ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay ahayd taariikhda Afrika markii ugu horreysay ee madaxweyne uu si nabadgelyo leh u wareejiyey xukunka inta doorasho looga adkaaday. Sida ay qoreen taariikhyahanada Soomaalida, waxaa farxadda xilwareejinta nabadgelyada ku dhacday garab socday aafooyin kale oo ay ka mid ahaayeen masuq maasuq, ku shubasho iyo qabyaalad minjaha goynaysay dimuqraadiyaddii curdinka ahayd. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in doorashada ay isku soo taageen ilaa 86 xisbi oo badankooda la sameeyey intii ay doorashadu socotay, dhammaantoodna ka soo farcamay 3 xisbi ee Somali Youth League, Somali National League iyo Somali National Union. Cismaan Maxamed Jalle waxa uu la shaqeynayay wasiirkii arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Bidde oo qaabilsanaa doorashada, waxaana uu ku sugnaa taliskii booliiska oo lagala socday doorashada. Waxa uu iga sheekeeyey musuqmaasuqa doorashada ee uu isagu indhihiisa ku arkay. Waxaan gobolaha waxyaabihii dhacayay oo amashubina gobolaha warbixinta ka imaanayay ee haddaan tusaalegal kusugaano Yaasiin Xasan oo naxariista degmada Jahiima Lagaya ayuu gaalkaayo ka guuyey si masaana fusi guuniya loo siiyo. Waxaa doonay inuu iska garab xisaxo nima alaabaha inuu aada xuseen kusaladuujay ninkii iyo dadkii ubatay intii anay magaalada gaalin ayaa amar lagu siiyey in anay magaalada soo geli karin. Si fasum ninkii u dacwooday taal mamnuu soo day waa nuu yimid guddigii meesha fadhiyey hadee wajiisu gudaha ayaa nuu ah guddoomiye. Waana ninka meeshan kadib fasuu gali doonayo. Sababa waa la socotaa in loo digay maydamayn waxataa liiskii doorashada gudbiyo. Lama nima odayaaloo ku hoseeyey oo ahaayeen shuhaada Jamaal Allah naxariista oo xidmiga SNC lagaa madaxa waxaa jiray iyo Cabdilaahi Xaaji Xuseen iyagana waxaa la gumaansaday inay soo galin baarlamaanka. taasoo kaliftay inay axdaabtu laba meelood safar ahaan. Cabdilaahi Xaaji Xuseen waxaa la leeyahay galowe iyo galfaayo haddii meel loo adkaado sigaanu meesha kaliftiin shuhaada Jamaal madaxweyne iyo madaxbusto. Qodobkan musuq maasuqa waddanka ka jiray ayaa haddaba noqday kan ugu weyn ee gundhiga u noqday inay isku yimaadaan koox saraakiil militari iyo booliis ah oo ay damcaan inay talada waddanka la wareegaan. Waxay ahayd arrin ku qancisay saraakiishii inaysan dimuqraadiyad wanaagsan aysan ka jirin dalka, sida uu sharaxayo Axmed Suleymaan Cabdalla oo ku magac dheer Axmed Suleymaan Dafle. Waxa weeyaan horta dimuqraadi kama jirin, waxay ahayd fawda, waxaanay ahayd qabiil. Waxaa keenay 88 bay ahaayeen, sidaanu anagu tirada ku ognahay xisbi, waxay ahayn 88 qabiil weeye bay ahaayeen. Nin waliba intuu geesiisa isu taagay iyuu qabiilkiisii la baxay oo uu doonay inay doortaan. Waxay noqotay inaynu dib isu eegno sidii aynu baadiyaha berigii hore aynu ku ahaan jirnay, oo innagii aynu iska horjeesanno oo dagaalanno. Waa garta wax yar iga tilmaan marka dhibaatooyinkii jiray markaad hoos u sii gasho xilliga ka hor intaan militarigu talada la wareegin. Dhibaatooyinku waa badnaayeen. Waxa weeyaan horta budgetku wuxuu ahaa 290 million buu ahaa. Wuxuu fund u isticmaalay caynkaas ah oo wax la yidhaahdo political fund 54 million la daday, oo aan wax allaale waxay dowladu qabteen, wax allaale waxay tacliin u qabteen, wax allaale waxay meel u qabteen. aanay jirinayn rag uun la siiyey uu isagu siyaasiyan maaragta wax kaga doonayay. Waa ra'iisul wasaarahaasi waa kee? Waa ra'iisul wasaarihii markaa ugu dambeeyey isaguna miskacanka horti Maxamed Ibraahim Egaal. Ministarada qaar bacaynkaas ahaa, ministerka daakhilka ahaa oo isna fundkiisa lahaa oo ama
يعني سباز وحي استعمالي كري سوغر ميسي هادابا عدة إسكال هايد فكرة ده هوري اح إن أفغان بلا سمييو إيو غورت أي فكرة دان دالتي لبادوبا عرقتيا كلا دوان أيا لغاقبا ومانا بدنا إن برنامج كان حاليو كلا دوان هنشاها فكرة ده دي عرنتاسي وحاسس راكيشة بدن كودا يسكون رعسيهين إن فكرة ده إن اسبدل أووذي دو كدع الصوماليا أي بلابانتي وحيرون كدب دورشادي كون يساقال بقولي اللحدن يتضبادي عبد ورسام إساق أي أي شيء إنه كجري تضبط سرقالة وجوه الرئيسة أي كود على تأين انقلاب ودن كلا جسمايو سراكيشي ومجعيو ذي إيه تريين كمجرين تليه أيضا كحوق الدلكة سرية جاس محمد سياد بره أنا وسرقال بره مركا تليه وحانها جار شنك أو كسماي إذا ما ذا كسماي دكان أيام مدح واه سدابات كو أجاتي إن أفكم بيقول دعيو كهر إنتو سان أفكم بيقولين أنا قلت نفسك يا جاي يا أبواب الكمامات كجري أسمي دلنيرة أو كوفل أو سراكيلة مالا كله دوين مارتي جوجي أيا مارتي سهل قامي مرك واسع أبوابني أنا قلت لورا أنا قاعد كمل هاي أو كل هاللهي إسماعيل على الكر أحمد سليمان عبد الله محمد علي شري محمد عمر جيس اسمه عثمان جيلي ها أريج هدي واخذ عبد ورسمي فاخ أريج بالله وجهه لا تدوب مارتي ملا محمد سياد برميد كجري أوديك هو مركي دمبي أولها مارتي عيشو يرى شعب حيين قصب باي هيد مارتي محوها أنه ميرا بدن فيرني إلى المارتي محوها أصيغ مارتي لك عشنه سوفت حويسات أكتاي انقلاب مر مارتي وحور لعي 1961 كي حسن كيدو وقامين أي وقوي كلعي مركا انقلاب كاسواف شلي sababii uu ku fashilina marka waa tixgelinay sida daraadeen waxa laga maarmaan laha taliyaha xoog dalka inuu hooshaas ku jiro horjoogihii kooxdaasi ka koobnay todobaad sarkaal Ismaaciil Cali Abakar oo haatan ku nool magaalada Hargeysa ayaan isku dayay inaan ka xaqiijiyo fikradda Cabdi Warsame Saaq hase yeeshee waxa uu diiday inuu barnaamijkan ka qayb qaato waxa soo igu yiri oo ka soo xiganaya dadku waxay u qaybsanaayeen kuwa fikradda iska laha kuwa abaabul kalaha iyo kuwa kale oo laga kaashaday fulinta inqilaabka Usmaan Maxamed Jalle oo kamid ah ragasi 7 ah ee Xuseey Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ii sheegay in inkastoo ay xusuusta Cabdi Warsame Isaaq sax tahay haddana aan meesha laga saari karin inuu afkanbiga fikirkiisa ku jiray sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre laftiisa Usmaan Maxamed Siyaad مثل دون الهمين فبدأنا في الشيس بيانو ميل فوق العالم في الجاه اندرسة لا سمي وفعال وحنا نجد دافئ بانو سيني وكان نمد مغادرة نمد وقلبنا بلعد بانو سيني واسم الله مني اسم تلك الله سلك مكان اجمل منه وانت من لباسة الجسو ودلك تاين الى شاكين ايو كل نبلا جهين ويلان الى سمينه أي محمد في دتالي أو لم حد له درس سنة اليوم إيفر هل إما عليك شيء من محاد هل هيتا حرك ما به مفكر عبتلي مفكر في السؤال أكبر من سمعين أنا مسوع لي لو جيل لم حي في لته أنا مفكر في أكبر من سمعين ولا لو من أدمن توفى الحي وقعنا إشياء بيجي يعني شايفيش حبيلي فينا ولو سبب بأن نبسات غالكا بإيجي نبال نبسات مفيني جاي فينا يدود دابان السلاك فينا اللي فينا فينا دارو محال فعبتا هدو أنو كسو أمويدين يؤسو لي سوى بطيق لكن أنا يوكا فيسنا يو توس بيل هذا الدولي سراكيشة كلاعان كوة رئيسة برنامج جدن بدن كود وح عاد أه كما سارنا إدا إسكالا هيد فكرة دا أه إن انقلاب لغسامة يدالكا وكان محمد علي سمتر او كنو الغوبل كان فرجينيا اي او دو مغالة واشنطن وحاو ها سرقال كاترسن وسارد دقاشان ديكا ان سراكيل كالون لاحظ لي داد كالون لاحظ لي وحي يده هدان ان محمد سياد بره وحي كدران دادكي هاو شفوليي ابابلك اي عرنتا وحي اسكال هاوي دهان سراكيل كارت طبا سرقال ويكو جيران اسماعيل علي بوكر ايو محمد علي شراء ايو رقاس ادي حتاكو مجرد واسكشيكو arinta ninka odaga ahaa iska laha wixii karo dhawa waa ku taageereen waxa hadaba fikradaasi si weyn ugu raacay maxamed cali samatar ahmed suleyman dafle oo isagu ku nool dalka beljamka fikradda
horeeyso waxa iska laha maxamed siyaad baray isaga dadkaas oo dhan isu keenay oo qalqaaliyay uu yeeray waqtigaa labada sannadood laga joogo waxa weeyaan ismaaciil ninkii ugu horeeyey ee raggayaga ka mid a ee uu u yeeray buu ahaa koow buu ahaa waxaa la soo gaaray 15-kii Oktoobar 1969-kii madaxweynihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqanaya dhul abaaro ba'an ay ku dhufteen oo ku yaalla gobolka Sanaag ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha waxaa dilay mid ka mid a askartii ilaalinaysay, hase yeeshee cidda dilkaasi qabanqaabisay iyo ujeeddada ka dambaysay labaduba waa hurgumo siyaasadeed oo la maarayn kari waayey ilaa maanta. dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu fursad weyn u noqday saraakiishii in muddo ahba ku soo taamaysay inay waddanka taladiisa la wareegaan. hadafka saraakiisha ee la wareegista taladana waxaa sii kaabay markii 20-kii bishii Oktoobar saacada uun kadib aaskii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay shir degdeg ah yeesheen golihii baarlamaanka balse ay ku guuldaraysteen inay madaxweyne doortaan. waxaa la isku mari waayey in madaxweyne loo magacaabo Xaaji Muuse Boqor oo ahaa musharax uu si weyn u taageerayay ra'iisul wasaare Maxamed Ibraahim Ciqaal. waa kan Axmed Suleymaan Cabdalla oo ka warramaya fikradda ku jirtay maskaxda saraakiisha inqilaabka wadda xilligaasi. dilkii way ku baagantay, ama ka faa'iidaysa ha noqoto ama wax sixid ha noqoto, sugar mist wax sixid baanay ahayd. maalintii waa la isdil lahaa haddii maxaan ku idhaa Soomaaliya la yidhaaho waxbaa la dooranayaa, baarlamaanka gudihiisa la isku leen lahaa. saraakiisha milatariga iyo booliiska isugu jirtay waxay go'aansadeen in habeenkaasi ay fuliyaan qorshihii ay muddada sanooyinka ah soo maleegayeen. Maxamed Cali Samatar ayaa ka hadlaya xusuustiisii markaasi iyo jawigii ka jiray magaalada Muqdisho. kusoo bood ma suuroobayso, xukun baa lala wareegayaa oo dhibaatadiisa leh oo mushkiladda laga hor imaan karo oo khasaare iyo dhiig badan oo daato dhici karo. waxaas waqtigaas ugu soo aaday waxa weeye xukunkii dalka waxaa dhacday Faaruq, madaxweynihii waa dhintay, madaxweyne cusub lama dooran. waxaa habeenkaa loogu aadiyey waxa weeye berri waxaa dhici kartay in la doorto madaxweyne cusub oo markaa ay noqoto madaxweynaha cusub in eed laga galo. sidaa awoodeed waqti uu jiro Faaruq xukunkii ayaa lagu beelay. waxaan joogay taliska xoogga dalka Soomaaliya oo markaas xerada afisyoona ku yeedlay. waxay ahayd maalintii lasoo aasay madaxweynihii dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. dabadeedna ragganagii arrimahaas ku jiray oo maamulkaas iyo abaabulkaas ku jiray waan iska aragnay, waxayna nagula habboonaatay in habeenkaas la fuliyo hawshii qorshaysneed. subaxnimadii hore ee talaadadii 21-kii Oktoobar saacaddu markay ahayd 3-dii subaxnimo ciidanka iyo booliiska Soomaaliya waxay la wareegeen gacan ku haynta goobaha muhiimka ah sida dhismayaasha dowladda, idaacadda Radio Muqdisho, jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Cabdiwarsame Isaaq ayaa ii sharaxay sidii ay arrintaasi u dhacday. guddoomiyihii markaa baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Baamaarti siihayaha ahaa madaxweynaha, asna wuxuu amray waddanka maartii muxuu ahaa in nabadgelyadiisa la sugo. aniga maartii ciidanka markiiba waxaa la geliyey heegan, waa la diyaar garoobay in meelaha loo dhiibo rag dhalinyaro oo annaga fikirkeena maartii wata. tangiga muxuu ahaa diyaar buu ahaa, kulli meel raag la yidhaahdo oo dekedda agteeda diyaar bay ahaayeen. ciidamada waxaa laala maartii xalanahaas iyo meesha maxay ahayd hiil weyno ayaynu kumaandasku deganaayo wixii oo dhan diyaar baa lahaa. markaa nin haddeer taariikhdiisa aan weli ay wax ka dhameeyeen oo salaad gafeerliyadaas ayaa maarti maxaa ahaa abaabulka hogaanka abaabulka joogay anay ku-xigeenkiisaan lahaa. waxaan u dirnay maarti jeelle iyo cusmaan jeelle haddeer aan ku sheegay tangiga maxuu ahaa gabeeri iyo gruub kale iyo kullina ayaga operationkii maarti ayay kormeerayeen hawsha si ay u socdeen. booliiska waxaa madax u ahaa qorsheel baa madax u ahaa qorsheel maxamed siyaad ay wada socdeen habeenkii oo dhan. adiga saacad 9 markay tahay ayaa loo sheegay, waxaa la yidhahay qorsheel man raacaysaa mise waa dhinaci kale aadaysaa. marka waxa yidhi war ma la hursatay meeshii taliska booliiska ahaad iyo meel sarandi la yidhaah sarandi oo ciidamada daraawiishta ay deganaayeen iyo waxaas oo dhan la maartay. muxuu ahaa waxaa lagu wareejiyey
beebeyaal iyo maartii hore baa loo qaftay marka waxa la yiri waxas waa la qaftay hooshaas waa dhinta la yiri adiga maartii ku wargelinayna kaliya hooshana sidaasay maartii ku dhamaatay أحمد سليمان دفلي أيان وحكا ويدي تلابوين كي اوغو هريا عيدان كو قادين أذيغو حلقا غمحوها مركا تشغاد عدو محايا هيد درجة داد أنو درجة داد مكربة هيد قاشان لأ وعن أها محاهم كويرا هذا سركال كتر سن هير كوارر كمحاهم كويرا دولة قاشان ديقا وقابل سن وردون كسرتا وردون كسرتا مغشي ملتري انتلجنس صباح دي مركا كعان كودا شي هاوشي دو حايا أنو ننك قوية دولة يقانانها nin raas ku shaqayn jiray ee wadanka meel walba kaga jiri karay yaan aha ninka dawladda marka ragayaga military ga ugu aqoon badan iyaga iyo meelaha degan yihiin baan aha dabada ninki soo xirxiray iyaga loo diray inuu soo xirxiro yaan aha yaad soo xirxirtay marka xubno badan oo dawladda la xirxiray kidii dawladdi intii ahayd oo wali waxa ku jiray kuwa aan marka dawladda ahayn oo musa boqor yalaha iyo maxaan ku jiraada abdirazaq iyo aadan cadde iyo laha oo dawladii hore ahaan jiray maxaa loo xirayana waxa loo xirayay maxaan ku jiraada yaani kacaanka iyagu maxaan ku jiraada la dagaalamay waa rag in xukunkiina dee laga markaa laga kaxeeyo yaa loo xiray waxaanu ku xidhnay guri sharaf leh oo maxaan ku jiraa madaxweynuhu lahaa oo afgooye ahaa gurigaasaanu ku xidhnay saacaddu markii ay ahayd lixdii subaxnimo waxaa warcad laga akhriyey idaacadda reediyo muqdisho codka ummadda soomaaliyeed waxaana warkaasi cad lagu sheegay in tallaabada ay ciidanku qaadeen loo qaaday si soomaaliya looga badbaadiyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda ay ku dhaqmayeen dabaqadihii wax xukumayey waxaana dadweynaha loo sheegay in mar dhow uu soo gaari doono war wanaagsan subaxdii wadanka si fiican baan u qabanay markii waagu beriyey wadanku gacantayada ku jiray wax dhigiga kuma daadan badan iyo yar midna waxaanu subaxdiiba soo saaray xaashdii koowaad oo siyaasaddii waddanka gudihiisa aanu ku dhaqaynay iyo tii maxaan ku yiraa dibaddiisa dibadda aanu kula dhaqmaynay intaba ay ku qeexan tahay waa subaxdii 22 October inay wuxuu iska diyaarsanaayeen sida aad ku garanaysaa waa sidaa barqanimadii subaxdaasi 22 October waxaa soo baxay hadalkii labaad ee ciidanka waxaana looga dhawaaqay in dalka uu ka dhashay kacaan gelinkii dambe ee maalintaasi ayaa kulan ay saraakiisha ciidanku ku yeesheen shir kale ofishaale waxaa magaca hogaamiyaha golaha kacaanka ku hadlay maxamed siyaad barre waxaa looga dhawaaqay in la aasaasay golaha sare ee kacaanka oo ka kooban 25 xubnood qabsashada xukunka ee militariga waxay ahayd mid ay dad badan markaasi soo dhoweeyeen sida uu xusuusto mid ka mida macalimiintii dugsiyada sare ee magaalada muqdisho maxamed faarax jimcaale kacaanku dhashay waxaan shaqaynayay 1 sano iyo 6 bilood aad baa loogu farxay aad baa loo soo dhaweeyey tallaabadii ugu horreeyey oo uu qaaday waxay ahayd niman mutacalimiin oo dhallinyara oo maamul yaqaana oo wasiife ahba markii hore wasaaradihii loo magacaabay runtii waxa weeye nin kasta oo waxbartay waa ku faraxsanaa rajaa gashay cadaalad inay soo socoto buu qalbiga shalamiyeystay waa gartay marka waxaad leedahay lagaba maarmaan buu ahaa kacaanku inuu yimaado ilaa waxay ahayd khasab bay ahayd lagaba maarmaan buu ahaa ubaxba meel walba rag dumar cafuuf oday sadex nin walba ubaxbu la soo kacay raggii in laga qabto nin walba oo soomaaliya raalli buu ka ahaa dhibaato yacni ay jirtay 9 sano yacni wax cadaalad xumo ah oo aan loo adkaysan karin baa dadku maray dadka qaar waxay yidhaahdaan dimuqraadiyad curdina oo koraysay ayaa waddanka ka jirtay haddii uusan kacaanku iman lahayn maanta soomaaliya waddan ka bedelan buu noqon lahaa kan oo hadaya maya run maaha waxaa soo socday anarkii baa soo socday hoos baa loo socday yacni xaggeebay taafajadu mar haddaan doorashadii aysan ahayn cadaalad ahayn wax la dooran karin mar haddaan qofku inuu aqoontiisa ku talageli karin inuu shaqo raadsado wax rajaaho soo socda oo runtii maaragtay dhinac demoqraasiyeed iyo dhinac maamul iyo dhinac cadaaladeed iyo meelna wax wanaagi kama soo socon runtii habeen iyo maalin mudaharaad baa ku jiri jirin dalalka dariska la ah soomaaliya iyo beesha caalamka inteeda kaleba gaar ahaan labadii quwadood ee markaasi jiray waa maraykanka iyo midowda soofiyeede si taxadar leh ayay u fiirinayeen isbeddelka dhinaca awoodda ee ka dhacay soomaaliya dhinaca siyaasadda dibadda golaha sare ee kacaanku si dheer ayay amuurtaasi uga hadleen
warkii cadaa ee ka soo baxayna waxay ku sheegeen inay raaci doonaan siyaasad meeldhexaad ah iyadoo xiriir saaxiibtinimo lala samaysanayo waddamada dunida. Golaha sare ee kacaanku waxa kale oo warka cad ay soo saareen ku sheegeen inaysan faragelinayn arrimaha gudaha ee dal kale, balse ay si muuqata u taageeri doonaan halganada dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ah ee ku jira gacmaha gumaysiga. Hadalkaasi dambe ee ay soo saareen golaha sare ee kacaanka waxaa nuxurkiisu ahaa in golaha sare ee kacaanku ay yaboh toos ah u fidinayaan laba urur oo sheegay inay u dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa xoreynta Soomaalida. Labadaasi ururna waxay kala ahaayeen WSLF iyo ururkii la oran jiray ololaha xoreynta NFD. Hadalkaasi kadibna afhayeenu hadlay dowladda Itoobiya ayaa maalintii xigtay afgembiga sheegay in madax sharaf Itoobiyaan ah oo xilligaasi magaalada Muqdisho u yimid aaska madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo diblomaasiyiin ka joogtay magaalada Muqdishoba inay la soo noqonayso. Waxaa isna walaac ka soo yeeray dhinaca dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsanaa in militarigu aysan ixtiraami doonin heshiis colaad joojin ah oo 1967 ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii hore ee Kenya Jomo Kenyatta. Guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka ahna madaxweynihii Soomaaliya waxa uu shukaantii siyaasadda Soomaaliya u leexiyey jiho ka duwantii dowladdii isaga ka horreysay. Waxa uu ku dhawaaqay siyaasaddii loogu magac daray hanti wadaaga cilmiga ku dhisan, Soomaaliyana waxa uu ugu yeeray waddan hanti wadaaga. Intaan la gaarin sanad guuradii koowaad ee kacaanka, waxaa dalka la keenay boqolaal tababarayaal militari ah iyo xeeldheerayaal Soofiyeed ah. Xaruntii ugu weyneed ee wakaaladda sirdoonka ee Soofiyeedka KGB ee qaaradda Afrika waxaa laga dhisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, si ay militarigu xididdo ugu sii taagaan nidaamka ay la yimaadeen ee hanti wadaaga, waxay qarameeyeen shirkado iyo mashruucyo dhowr ah oo ay lahaayeen shirkado iyo dalal shisheeye iyo weliba kuwa ay Soomaali leedahay. Hantiyaha la qarameeyey waxaa ku jiray bankiyo, xarumo dhaqan, shirkado iyo hay'ado kale oo dhaqaale. Dowladdii hanti wadaaga ahayd waxay bilowday inay xirto iskuulladii iyo xarumihii waxbarashada ee ay maamulayeen dadka ajaanibta ah. Tallaabadaasina waxay qayb ka ahayd socodka hannaankii lagu hirgelinayo qoraalka farta afka Soomaaliga oo aan hore u qornayn. Sannadkii 1972 ayaana markii ugu horreysay taariikhda dalka Soomaaliya la qoray farta afka Soomaaliga. Arrintan ayay xubnihii dowladdaasi ku jiray isku raacsan yihiin inay ahayd siyaasaddii ugu taabagalsanayd ee uu sameeyo kacaankii 21-kii Oktoobar. Waa kan Axmed Saleeban Dafle oo arrintaasi ka hadlaya. Kacaanku gaaray waxay ahayd af Soomaaliga la qoray, boqolkiiba shan bay ahayd. Maxaan ku idhaahda waxa wax qori kara ee wax akhriyi karaa ummadda Soomaaliyeed. Ha, markii hore af Soomaaliga ka hor, markii af Soomaaligii la qoray, ummaddii wax qoraysay ee Soomaaliyeed waxay noqotay boqolkiiba 77. Waa sannado yar gudaheed baynu sidaa ku noqonay oo ku gaadhnay. Waxaa layna siiyey, maxaan ku idhaahda, prizes baa layna siiyey, world prizes, UNESCO prize of literacy, waxaa layna siiyey Shah Prize of Literacy, boqorkii Shah u bixinayay. Isla sanadkaasi, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta, abaalgudna waxaa looga dhigay taageero badan oo lacag ah. Laba sano kadib, 1974, waxaa dowladda Soomaaliya ay martigelisay kalfadhigii 11-aad ee dalalka Midowga Afrika, waxaana madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu noqday guddoomiye sanadeedka ururka Midowga Afrika OAU. Muddadii uu xilkaasi hayeyna, laba waddan oo Afrikaan ah oo kala ah Angola iyo Mozambique ayaa xornimo ka qaatay gumaysigii Boortuqiiska.